kulanti waxaanu wanaagsanaa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal warbixin aynu ku eegayno wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaano badan oo ka mid ah dalkaasi. Qodobada ugu muhiimsan ama cusub ee daawadayaal aad warkeennani ku maqli doontaan hadduu alla idmana waxaa ka mid a warar hadda kala duwan oo lasoo gaaray ayaa waxay sheegayaan inay magaalada Addis Ababa duleedkeeda ay soo gaadheen ciidamada Tigreega ee TDF iyo ciidamada oramada ee OLA ama jabhadda xoreynta Oromiya, kuwaasi oo la sheegay in ay doonayaan in ay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa. Waa sida ay baahinayaan warbaahinada caalamiga ah ee Reuters iyo weliba AFP iyo BBC-da. Faahfaahinta warkeenna ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan hadduu alla idmo. Dhinaca kalena ciidamada oramada iyo weliba Tigreega ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen oo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada lagu magacaabo Kabise. Warar iyadana warbaahinta Reuters ay baahinayso ayaa waxa ay sheegayaan in dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega lagu xidhxidhayo magaalada Addis Ababa. Dad badan oo isugu soo baxay meelo ka mid a deegaanka Axmaaradana waxay sheegayaan in ay la dagaalamayaan Tigreega iyo oramada, iyaga oo fulinaya baaqii dowladda kasoo yeedhay ee ahaa in ay shacabku dagaalamaan. Sawirada dadkaasi oo tiro badan ayaynu idinla wadaagi doonaa hadduu alla idmo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan warkeennani degdega ah ee aynu uga hadlayno waxyaabihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya iyo arrinta ugu sii daran ee sheegaysa inay ciidamada Tigreega iyo kuwa jabhadda Oromiya ay soo gaadheen duleedka magaalada Addis Ababa. Taariikhdu waa 3/11/2022, waana habeennimo Khamiisa. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Sida aad daawadayaal wararkeennii hore ama xaaladda guud ee gebi ahaanba warbaahinta caalamka aad kala socoteen, xaaladda dalka Itoobiya ayaa si weyn u qasan, waxaana duulaan ku soo ah dalkaasi in ay qabsadaan doonaya xogaga Tigreega ee TDF la baxay iyo sidoo kale jabhadda xoreynta Oromiya ee OLA, kuwaasi oo iyagu heshiis ku wada socda islamarkaasina u guntaday sidii meesha ay uga saari lahaayeen dowladda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Warar haddana soo gaadhaya daawadayaal isla markaasina meelo kala duwan ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Tigreega iyo jabhadda xoreynta Oromiya ee OLA ay soo gaadheen meel duleedkeeda ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Warkani sheegaya in agagaarka Addis Ababa ay ku sugan yihiin ciidamada isbahaystay ee TDF iyo OLA waa uu isa soo tarayaa Maraykanka, ayaana la sheegayaa in uu hortaagan yahay oo raba in bal marka hore lala hadlo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, islamarkaasina lagu iyo in uu dalka iskaga baxo amaba uu iscasilo adu laba goorba inuu dalka ka baxo haddii uu iscasilo iyo haddii uusan iscasilin. Intaba daawadayaal, hadda sawirka meesha idinka muuqanaya ama qoraalkan halkaasi aad ku aragtaan waa qofkaasi wariyaha ah oo lagu magacaabo Larry Madawo. Waxa uu sheegayaa warkaasi isaga oo sheegaya inuu kasoo xigtay CNN, waxaana si toos ah warkaasi u tabinaya warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka ee CNN. Sidoo kale daawadayaal, wariye u shaqeeya BBC Soomaali oo lagu magacaabo Cabdi Bidaan Daahir oo soo xiganaya wariyaha CNA ayaa isna waxa uu hadda sheegayaa in ciidamada Tigreega ee TDF iyo ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya ee OLA ay taagan yihiin duleedka magaalada Addis Ababa. Maraykankana waxa uu leeyahay magaalada gudaha u gelina, iyada oo taas ilaa iyo hadda aan la fahmin sababta uu Maraykanku uu ula hadlayo dadka hubaysan ama jabhadaha doonaya inay magaalada qabsadaan, oo taas haddii loo sii fiirsado dhinaca kale ay ka dhigayso arrimo waayihii u dambeeyaba soo baxaya oo sheegaya inay reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyo ay taageersan yihiin xogaga Tigreega, isla markaasina ay weliba waxyaabo badan ka caawinayaan oo dhinaca tasiilaadka ah. Dhanka kale, warar ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu aqbalay cadaadiska beesha caalamka ee ah in waddan kale uu nabadgelyo siyaasadeed u raadsado, isla markaasina uu meesha iskaga tago. Qoraalkan aad aragtaan daawadayaal ee farsoomaaliga ku qoran ee ah ciidamada TDF iyo ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF ayaa waxay taagan yihiin duleedka magaalada Addis Ababa. Maraykanka waxa uu yidhaahdaa iyayna sugayaan, waxaa qoraya wariye u shaqeeya BBC Soomaali oo magaciisu uu kaayo lagu magacaabo Cabdi Bidaan Daahir. Si kastaba, warar kale oo aynu helayno isla markaas inaynu ka helayno dhinaca gobolka Axmaarada ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay ku dhow yihiin haddaysan gaadhinba magaalada Addis Ababa. Xaaladda
cabsida ayaana kasii daraysa waxayna u muuqataa xaaladda dalka etoobiya haddii aan la badbaadinin in meel fog laga raadin doono iyada oo ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed haddii uusan iskaga bixin dalka khatar ah iman karto inay ciidamadaasi wada socda ee huwanta ay gudaha u galaan magaalada caasimada islamarkaasina halkaasi dagaalo dadka ay waxyaalo badan kasoo gaari karto ay ka dhacaan dhinaca kale ciidamada huwanta awa tikreega iyo oramade ayaa waxay sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen magaalada kemise magaalada kemise oo ay maalmo ka hor sheegeen inay jabhadda o l a ay la wareegeen ayaa waxaa la sheegay inay dagaalo ay ka socdeen balse caawo ayay sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen magaaladaasi oo ah magaalo weyn oo istaraatiijiya dowladda etoobiya ayaana weli ka hadlin sheegashooyinka ciidamadani oramada iyo tikreega ay ku sheeganayaan inay marba dhul horle ay la halka ay xoogaga tikreeguna maanta ay sheegteen niski dhexe inay ugu yaraan saddex magaalo oo kale ah deegaanada canfarta iyo axmaarada oo dhinaca canfarta hal magaalo ay tahay dhinaca axmaaradana laba magaalo ay sheegeen in ay iyaguna la wareegeen ayna ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka axmaarada dhinaca kalena wakaaladda wararka ee reuters ayaa waxay sheegtay inay kumanaan shacab ah oo asalkooda uu kasoo jeedo tikreega lagu xidhxidhay magaalada addis ababa kuwaasi oo ay sheegtay wakaaladda wararka ee reuters inay dadkaasi si qabiil ah ama sida inay kasoo jeedaan qowmiyadda tikreega awgeed loo qaqabanayo islamarkaasina lagu xidhxidhayo magaalada addis ababa ee caasimada dalka etoobiya wakaaladda wararka ee reuters ayaa waxay sheegtay in ay la xidhiidhay dad ku sugan magaalada addis ababa oo u xaqi arintaasi t d f ayaa waxay ku doodaysaa ama ay leedahay waa tikreege haddii aynaan horay u gelin magaalada addis ababa dhibaato ayaa laga geysan doonaa waxaana ku gadoodi doona abiy axmed iyo ciidamadiisa kuwaasi oo u baahan inay laga gaadho islamarkaasina laga badbaadiyo inta aysan ku cana furfurin dadka ku nool magaalada addis ababa sidoo kale t b l f waxay sheegaysaa inay dadka kasoo jeeda qowmiyadda tikreega tan iyo markii dagaalka uu bilowday ee sannadkii labadakunyolabaatankii bishii nofembar afarteeda si gaara dowladda abiy axmed ay u warsanaysay laguna qaqaban hayay magaalooyinka dowladdu ay gacanta ku hayso oo dhan oo ugu horreyso magaalada addis ababa iyaga oo sidoo kalena sheegaya inay xoolahooda iyo hantidooda si toosa loo qaadanayay dadkaasi ayaa tikreegu waxay sheegayaan inay waddada keliya ee lagu leynaya lagu qaqabanhayo ama xoolahooda lagu qaadanayo ay tahay oo keliya in ay yihiin tikree balse aysan jirin wax dembi ama kiis amaba raad ah oo soo galay kaasi oo sababay inay dadkaasi dhibaatadaasi ay la kulmaan si kastaba daawadayaala wixii war ee kasoo kordha xaaladda dalka etoobiya ee ra-iisul wasaare abiy axmed oo dadka qaar ay sheegayaan inuu ogolaaday inuu dalka iskaga baxo iyo guud ahaanba wixii cusub halkan ayaad kala socon doontaan hadduu alla idmo dhinaca kalena warar naga soo gaadhaya dhinaca dalka eritrea ayaa waxay sheegayaan inay ciidamada dalka eritrea ay duulaan kusoo yihiin gobolka tikreega si loo hakiyo weerarada xooggan ee ciidamada tikreegu ay ka wadaan gobollada canfarta iyo axmaarada ciidamada dalka eritrea ayaa waxaa la sheegayaa inay mar labaad duulaan ay kusoo qaadi doonaan gobolka tikreega ee waqooyiga dalka etoobiya sargaal eritreana ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta a b in aysan eritrea iska fadhiisan doonin dariskeeda oo gubanaya ayna ku qasban tahay in ay tallaabo qaado sargaalka ayaa waxa uu ku yidhi e b eritrea ma fadhiisan doonto shaqala'aan marka aan deris la nahay waddan dab uu ku shidan yahay oo gubanaya isaga oo intaasi weliba ku sii daray in ay dantoodu ay xataa ku jirto inay dabkaasi halkaasi ka holcaya la damiyo ayna u kaalmeeyaan dadka deriskooda ah walaaladoodana ah ee gubanaya ee dagaalada laga dhex wado ciidamada tikreeg ee t d f iyo xoogaga oramada ee o l a ayaa duulaankooda waxa uu kusii dhow yahay gebagabo waxayna ku wajahan yihiin magaalada caasimada u ah dalka etoobiya ee addis ababa eritrea ciidamadeeda ayaa la aaminsan yahay in la doonayo in lagu hakiyo duulaanka ay dhinacyadaasi ka wadaan dalka etoobiya ee ay caasimada ugu wajahan yihiin waxaana la aaminsan yahay haddii ciidamada eritrea ay soo galaan gobolka tikreega oo magaalooyinka maqala iyo kuwa kale ee gobolkaasi ka mid ah hadday sadaan inta badanna la aaminsan yahay inuu yahay meelaha tasiilaadka iyo waxyaabaha ay ku nool yihiin oo dhan tikreegu ay ka helaan ama looga daba keeno haddii magaalooyinkaasi eritreaanku ay qabsadaan ayaa suurtagal in aysan noqon karin inay xoogaga tikreegu ay horay usii socdaan ayaa dad badan ay qabaan eritrea dagaalkani markii uu ka qarxay gobolka tikreega sannadkii labadakunyolabaatankii bishii nofembar afarteedii ayay qayb ka ahaayeen iyaga oo la sheegay inay arrimo ka dhana bil-aadminimada ay ka geysteen ciidamada dalka eritrea qaybo badan oo ka mid ah gobol
dalka Tigray. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu isku dhac jiro u dhaxeeya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi Afwerki, taasi oo ay sababtay kadib markii ciidamada Ethiopia ay ka baxeen gobolka Tigray 4 bilood ka hor, sidoo kale lagu Abiy Ahmed ku amray in ciidamada Eritrea gobolkaasi ay ka baxaan. Arrintaas ayaa la sheegay in ay xumeysay xiriirka u dhaxeeya Abiy Ahmed iyo sidoo kale Afwerki, balse madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa marar u saxafada la hadlay waxa uu sheegay in Ethiopia oo dariskooda ah ay u heelinayaan wixii dhibaato ah ee qabsatay ee ay awoodaan inay ka garab istaagi doonaan. Dhinaca kalena qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in ay soo bandhigi doonaan dhammaan xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ka dhanka aha ee ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Ethiopia. Qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in ay soo bandhigayso warbixinno baadhitaano ah oo ku saabsan xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadminimada iyo qaxootiga oo ay geysteen dhinacyadii ku dagaalamay gobollada Tigreega canfarta iyo axmarada. War ay soo saartay qaramada midoobay ayaa waxay ku sheegtay in ay hayso liisas badan oo ku aadan dhibaatooyin loo geystay dad shacaba oo ahaa kuwa qaxootiga iyo weliba kuwa kaloo muwaadiniin oo ku noola waqooyiga dalka Ethiopia. Dhibka ugu badanna waxay sheegtay qaramada midoobay inuu ka dhacay gobolka Tigreega, sida in kufsi wadareedyo loo geysto dumar ku noola gobolkaasi, iyaga oo sida ay sheegtay qaramada midoobay ee qoraalkooda ka midka ah lagu hor kufsanayo hooyooyinkood, waalidkood iyo weliba ninkooda kuwa xaasas kale. Arrimahaasi oo kufsi wadareed oo laga yaabo mid ka mid a dumarka inay dhowr nin oo ciidamada Eritrea ama kuwa Ethiopia ay wada kufsadeen, arrimahaasi iyo kuwo kale oo badan oo ka dhinaca xuquuqda aadanaha iyo qaramada midoobay ay sheegtay inay soo bandhigayso. Waxaa intaas sii dheer inay qaramada midoobay ay sheegtay in ay hayso listada saraakiil iyo dad la aaminsan yahay in ay ku lug lahaayeen amaba shaki laga qabo ku lug lahaanshiyahooda dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Tigreega iyo gobollada kale hadda dagaaladu ay ka socdaan ee canfarta iyo axmaarada. Dhinaca kale, intaasi haddii aynu daawadayaal aynu ku dhaafno dhinaca dalka Ethiopia, dhinaca Soomaaliya degmada Baraawe ayaa waxaa la sheegay in dagaal uu ka dhacay wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka socdo magaalada kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay maleeshiyaadka hubaysan oo kasoo horjeeda qorshaha golaha deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen hoteelka ay ka socoto doorashada golaha deegaanka ee magaaladaasi. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal oo deegaanka ah, maleeshiyaadka ayaa sidoo kale waxa ay ka cadhaysan yihiin in wax xal ah aan laga gaarin nin ka tirsanaa oo bil ka hor ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Baraawe. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo dhabarka dambe ee hoyga gudoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Safaana, oo la sheegay in isaga gurigiisa uu aad ugu dhowyahay meesha dariirtu ay ka socoto. Maleeshiyaadka ayaa ka biyadiidan in doorasho la qabto doorashada golaha deegaanka iyada oo aan xal laga gaarin nin ay sheegeen in laga dilay oo horey looga dilay. Waxaa gebi ahaanba xidhan adeegyada bulshada gaar ahaana goobihii ganacsiga, waxayna cabsi weyn ay soo food saartay bulshada ku nool magaalada Baraawe oo ay ka taagan tahay xiisadaasi. Baraawe ayaa waxay tahay magaalada caasimada u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Warkeennina intaasi ayuu ku dhayaa, waxaynoo ballana hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.